danjiraha dalka Ethiopia ee Kenya Meles Atem oo wareysi dheer siiyay wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya ayaa kaga hadlay sida ay Ethiopia ugu suurta gashay in Kenya kaga wanaagsanaato ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Danjire Males ayaa hoosta ka xariiqay dowladda dalka Ethiopia ay kaga fiican tahay ka hortaga weerarada Al-Shabaab ka geystaan wadamada deriska, gaar ahaan wadamada Ethiopia iyo Kenya. Males Atem ayaa sheegay in ciidamada Ethiopia ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya ay tiradooda u dhexeysa 9,000 ilaa iyo 1,500 oo askari, kuwaas oo qaabilsan qaybta saddexaad ee AMISOM ka kooban gobolada kala ah Bay, Bokol iyo Gedo. Ciidamada Ethiopia ayaa waxaa sidoo kale ay qayb ka yihiin qaybta afraad ee AMISOM oo ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ay joogaan magaalooyinka Dhulsmareeb iyo Beledweyne. Ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay 2,500 ilaa iyo 4,000 oo askari, waxaana ay ka howlgalaan gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, waxaana loogu yeeraa qaybta labaad ee AMISOM. Meles Atem ayaa sheegay in intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo 2017 ay Ethiopia ka dhaceen 46 dhacdo la xiriira Al-Shabaab, ayna dhinteen 361 qof kuna dhaawacmeen 160 qof oo kale, halka Kenya isla xilligaas ay ka dhaceen 373 weerar oo ay ku dhinteen 929 qof kuna dhaawacmeen 1,149 qof, iyadoo sidoo kalena la afduubay 666 qof. Danjire Males ayaa sheegay in sababta ay Ethiopia ugu yar yihiin weerarada Al-Shabaab tahay ayaga oo dagaal ka dhan ah waxaa loogu yeero argagixisada bilowgii 1980-kii ilaa 1990-kii, isla markaana khibrad wanaagsan u leeyihiin marka loo eego dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya oo kale. Atem ayaa xusay in qofka Ethiopianka uusan keliya ogeyn albaabka ku dhegan qofka degan, ee uu xitaa og yahay xaafadda uu degan yahay, dadka ku nool iyo wixii ku soo kordha, taas oo ka dhalatay wacyigelin bulshada loo sameeya si dhowna ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Ethiopia.